السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومتي النقبرتين وروحي نقصو قالي ديغان دو سماريدو دكتور عالم كنتي سكري وركو حاوذي كي من يحرمت التلفزيون كي ستار وكل ياهي مقالة هر قيسة وحانا دلسو حسين دونا هدي ربيد مو أنيقو حمسة شام حسين حمسة هو قدو بداد وركي يكود دا ودون تانا داوذي الوحا كمدا xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland fadhiga yeesheen maanta waxay kaga hadleen xaaladda dalku marayo siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo saxaafadda u soo bandhigay shan qodob oo ay ka wada hadleen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland telefishanka Star ayaa warbixin idin ka diyaariyay gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera iyo maamulkooda khilaaf xoogani soo kala dhex galay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ayaa waxa wasaaraddaasi ku dhaliilay inay ka gaabisay sugidda amniga magaalada Muqdisho dalka Eritrea ayaa safaaraddi ka furtay dalka Ethiopia 20 sano kadib akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korora warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degtay caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanay u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa